aan yabow waxaad moodaa markii horto in si niyad ah oo wanaagsan lagu bilaabay aan laakiin markii dambe farax ku baxay gudhiiso wuxuu farax uga baxay aan waxaad moodaa dadkii inay noqotay ba mashruuc u dheego in meel masajid laga sameeyo aan hadaan imika ku sheego ee xaafada aan deganahay ee magaalada London aan ka deganahay in yar oo kooban oo aad u kala lugeyn karkareeso aan waxba isu jirin ayaa waxa ka furan afar masajid afarta masajid aan ma kala qaar Soomaali ba wado maamushaba marka iyadu halkan afar masajid tahay ayaa mid shanaad halkan dhinac isna laga furaya marka wax faa'iido ee data taxi kordhinaysa ma ay jirto dadkii meesha oo masajidadu ku filan yihiin aan maxaa tahay meelo yar yar oo kale oo dad aan Soomaali ahayn ay sameeyeen ba jirto sida Pakistan oo kale midalan aan marka uma baahna in mar wixii in mashruuc laga dhigto oo la yiraahdo aan maanta halkan masajid laga furaya aan taas waxay keentaa in lacag fara badan lagu ururiyo aan islaam baan hoos dabcan deynta iyo meel lagu tukado waa loo baahan yahay laakiin hadii ay meel lagu tukado halkan masajid tahay de halkan dhinac ayagana masajid karto uma baahna inaad ka dhisto marka laakiin waxa jirta qaabka loo ururiyo aya iyaduna ah mid xogaaq ila qaab daran waayo halkan la soo fariisanaya oo inta badan waxaad moodaa aan waxa la sheegay sheekooyin fara badan oo lacag badan lagu bixiyay waxa la sheegay kuwa lacag badan intay bixiyeen oo dahab iibiyeen dumar ay carruurtoodii waxay siiyeen waayeen marka waxa faa'iido leh yahay haddii aadan qoyskaaga ku dhisan kareen oo aad wixii aad ku noolaanaysay ama ID ama gaasi markan ka hadlayno wadamada ajnabiga ah waxay aad bixinaysay carruurtaada iyo family ku noolaanaysay hadii aad ku bixiso maxaa ay tahay arrimahan kaasa wadaad halkan ku soo fariista iyo dad badan oo iyaguna duca halkan ka akhriya ayaa iyagu runtii aad arkaysa dad dumarka iyo dadka ragga dadka muslimiinta iska jidboonayaan marka waa bixiyaan dad badan oo bixiyay waa jiraan oo sadaqa oo wax yar ay ka go'e kareyso laakiin hadda tirahdo 20 kun oo gani baan hayaa 20 kun oo gani baan waxaan u sadaqaysanayaa intaas waad carruurtaadii iyo gurigaaga iyo qoyskaaga baabiiso de wax faa'iido u keenaya ma jirto iyo isku dhawaanshaha aan kaaga hadlay iyada qudheedu waa la jirta oo markaas iyada qudheedu loo baahan yahay war meeshan wax laga dhisaya ma u baahan tahay masajid halka in laga dhiso sadaqada waa u baahan tahay waa sadaqa jaariya in masajid waa sadaqa geysato hadda masajid kan jaamacada halkan ee Nairobi aan joogno aad tagto oo sadaqa la guray leeyahay masajid baa meel lagu guray aad 100 shilin ku rido de waxba maaha laakiin de haddaad kishkaagi aad mariso taasina dhibaatadeeda ay leedahay midda kale way bateen waxaad u moodaa barnaamijyo dheer iyo waqti dheer baaba la siiyaa oo 3 saacadood 4 saacadood inta lacag lagu urinayo marna heblaay halka soo dhaashay marna heblaay halka soo dhaashay marka taa qudheedu cilad weyn weeye xamdi